taraawalku oo ciyaarahanadu waday wuxuu aan galmudu ka soo jeedo wax dhibaato haba yaraatay lama gaarsiinin waa ninka dhama oo arinkii taraawalka ha oo dhibaato aday dhacayso ninku ugu horeeyso maadaama gaari ay tahay dibku ugu horeeyay taraawalka inay ku dhacdayd wax may gaarin mid xigtay laba gawaari oo ciidana jiray labadii gawaari midna gadaal buu iska jiro ciyaalka ilmihi uu waday buu kuma warheynin midna iska ga tahay ilmihi shirqool baa la dhaxdhigay xaafadii hadan yaa lagu yeelay waa dhalinyaradii xaafadii reer galmudug degay markii lasoo gaaray horta dhaxda loo galay markii xaaladda adkaatay dhibaatadii ziyaaday ciidankii gadaal kuwii gadaalna way u yimaadeen kuwii ka tagin way u yimaadeen ciidanka laba hubbay ku astaanaysanaan oo lagu hubeeyey ciidamada oo garoonka iyo amniga ciyaartooyda ciyaarn ilaalinayay waa waxaa la sii sunta ummadda ka ilmaysiisaa la sii xabad maadaama laga kaaftoomay suntaasay siteen gebigooda suntii maysan ridin waa marka koowaad waxay abood kal u lahaayeen sida caadada xabad in la rido oo Soomaali go'aan baa laga gaaray haddaa leedahay garoonka agtiis maalin walba waa la iska rida wax Soomaali go'aan la gaaray suuta wuxuu go'aan ka gaaray marka xabada la ridaay iyo Soomaali xeer weli laga gaaray lagu dhuftaa la diidaya maahane yani adoo iga raali ah halka dhexgeli karaa iga dhexgeli karaysaa injineer marka muudka gal madaxweynaha ay maaday Idris Beebe madaxweynaha soo dhaweey maxamed Booshaal uga soo dhawow kusoo dhaweynaya madaxweyne dhammaantii soo dhawaada reer koonfur galbeed waxaa reer galgudug oo meesha waxaa saaray saddex qofood waxaa saaray Yuusuf Nafisa iyo Ladeera Saruur inta kale waa reer koonfur galbeed walaalahan soo dhawaada su'aasha aniga aan isweydiinayo ummadda daawanaysan isweydiinaysa waxay tahay in adeer waxaa tiri xamar bile meesha uu ka dhacay dhibaatada weerarka meesha lagu geystay baski ay saarayeen ciyaartooyda ee xulka kubadda cagta ee koonfur galbeed xamar bile weeyaan dadku u geystay dhibaatada waa reer galmudug baa tiraadeen taa dhib kuma qaba aniga okay waa dhici kartaa saa hore idinku sheegay aniga dhiig la daaday waa ka xumahay cid walba noqoto laakiin midda aniga aan la yaabanahay ummadda i daawanaysana ay la yaaban yihiin waxay tahay waxaa tiri darawalka habargidi wuxuu ahaa galmudug darawalka baska kaxeynayay jajabay wuxuu ahaa nin reer galmudug ah dhalinyarada saaran meeshana waxay ahaayeen waa dhalinyarada koonfur galbeed wax aniga aan la yaabanka dhagaxa ninka soo tuuraya dhagaxa kuma uusan dhicin baa tiri darawalkii galmudug eena kaxeynayay laakiin wuxuu ku dhacay guddigii iyo dhalinyaradii isboortiga ee saarayeen baska haddaba waxaan la yaabanahay yaa calaamadeeya darawalka yaa calaamada ku dhuftay ah galmudug waa ninka dhagaxa laga wareejiyey oo dhagaxa markaa tuuraysaan ilaan qofka wax tuuraya inta kuma joogin adeer feermiga kugu dhufanaya maahan laamiga wuu ka soo dhacayaa dhagaxa gaariga wuxuu marayaa laamiga bartankiisa qofka dhagaxa soo tuurayana marshabiyeedka meesha la yiraahdo ee dadka maraan ama ganacsiga qofka dhagaxa kasoo tuuraya yaa calaamadeeyey marka darawalka inuu yahay darawal galmudug oo la yiri war dhagaxan intaan la hadlo war dhagaxu markaa ku tuurayo darawalka ha ku dhicine kan ku dhegan ku dhac waxaa socodka waa wax isku kaakeena walaalkii ku sharxayaa martida kalena waa meegan ugu baxayay horta mid oo ah yaa calaamadeeyey horta weerarka dhagaxa la iska soo tuuray uu ka weynaa dad ciyaarahanadu waa la soo dul istaagay xataa markii dambe agaarkooda la joogay dhagaxa qaado ku dhufu ahaa dhagaxa qaado ku dhufu ahaa dhagax wey oo ma ahayn yani hebelo waxa waa la iska soo tuuro gaari gawaaridu iska soo galay muusan dhagaxa muraayada ay jabtay walaal muraayada waa ay jabtay muraayadaha jabtay aad baan kuu salaamayaa dhammaan soomaalida meesha joogta iyo inta digil mariflaayo inta soomaalida kaleba waan salaamayaa ninka kula hadlaayo waa madaxweynaha guud digil iyo marifla qaybtooda tiktoka niyo maantay waa daawanaynay cayaar baa dhacday oo laba isteed u dhexaysay sideedaba guul iyo guul daraba ragga waa haleelaan galmudug guul bay qaateen saddex iyo eber bay cayaartii kusoo idlaatay guushoodii waa siinaynaa ambalyaan leenahay
waxyaabahi dhacay oo foolxumada lahaa oo qaabdarada lahaa oo ay ceeb ku tahay caasimadda umadda Soomaaliyeed in noocaas loogu dhaqmo oo abnigii dowladdii dhexe iyo sharaftii umadda Soomaaliyeedna meel loogu dhaco waa wax aad u foolxun. Waa cambaaraynaynaa sidii ragga iga horreeyeyba ay sheegeen meesha waxbaa nooga muuqda. Waxa nooga muuqda waxay tahay reer galmudug hadday baraadir oo ay tahay caasimadii umadda Soomaaliyeed ay awood ku sheegan karaan taageerayaasha reer Koonfur Galbeed oo xoog badan bay u bareeri lahaayeen oo wista ciyaalkan naga dejiyay. Ano ilmaha injineerka la dhaamuudka gal madaxweynaha hadlay sida madaxweyne maya dib ma lahaa Idiriso marka ciyaartooy bas saara meeshi ay ka soo tageen baabuur saarano meeshi ay u socdeen aan gaarin isla ciyaal weeradan ta wax la qorsheeyo oo dhagxaan la aruursado oo wadada loo galo gobanimo ma aha wax maanta lagu faani karo oo toobig lagu samayn karo meel inta la soo firi saldhihi karo waxbaan samaynana ma aha sababtoo ah amba waa samayn karaa 500 oo qof oo reer Koonfur Galbeed inta aan luuqa geliyo dhagxaan waa u dhiibi karaa waa dhiibi karaa hal weeraro ciyaartooyda noocaas ah laakiin waa gunnimo iyo qaabdara iyo foolxuma waxayna muujinaysaa caasimadda umadda Soomaaliyeed inaysan u bisleen weli nidaamkii iyo kala dambeynkii iyo amnigii oo aan weli ay iska haystaan mooryaan iyo dhaqan xuma iyo qaabdara weli ay ka socoto marka waxaan aad u cambaaraynaynaa falalka noocaas inay ka sii socdaan caasimadda weliba markii labaad ay tahay si gooni loo widaarsado 2020 baan joog aniga ciyaartii ay nooga badiyeen baraadir markii ciyaartooyda loo galay wadada waana dhaqan soo jireen laga dhigtayba sida muuqata ma u malaynayo reer Koonfur Galbeed maanta shacab ahaan inta lagu duulo inay wax ka dhicin waayeen oo waxa loo bareeri lahaa oo la hor istaagi lahaa shacabkaas gaanka badan ee meesha jooga oo calanka sita oo taageerid ah laakiin waxyaabahaas la qorsheeyey waa wax aad u foolxun oo wax guul keeni karana ma aha. Marka waxaan leenahay arrintaas kolley ciddii samaysay in lagu saabtamo oo waxaan baaq u dirnay xiriirka kubadda cagta iyo wasiirka shaqada kulahaa arrimaha noocaas inay jawaabo ka bixiyaan ciyaartooyda haddii dad bay leeyihiin gobol ay ka imaadeen tallaabo walba oo la qaadi karo oo macquulana waa la qaadayaa laakiin waxyaabaha noocaas ah in caasimadii oo maanta kusii jirto oo dhaqanka noocaas oo burcadnimada leh oo foolxumada leh in maanta la dhaho waxbaan samaynay waa nacasnimo caalamka ku daawanaya maalin walba inaad meel fildaraa taagnaasidna waa foolxumo. Waa cambaaraynaynaa arrinta noocaas ah reer galmudugna guushii ay garoonka gudihiisa ku gaareen naguba daraad waa guuleysanay jublan baa meesha tirnay guushoodii waa gaareen laakiin waxay ku xaareen guushii ay gaareen iyagoo muujinaya oo wax foolxumaa muujinaya oo isbaara dhiganaya waxay haddana ciyaartooydii wadada u galeen iyagoo calankii la leeyahay waa siteen calankii galmudug marka arrinka aad buu foolxun yahay haddii la leeyahay arrinkii calanka galmudug bay siteen iyagaana wadada u galeen marka waxaan ku eedeynaynaa dowladda guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo isagu laftigiisii ciyaartooydii ka turjumaya gobolkiisii uu dayacay oo uu ka turjumi waayey halkii ay lahaayeen iyo sharaftoodii uu ilaalin waayey iyo gobolka Banaadir oo isagu gundhig u ah dhibaatooyinka iyo foolxumada inuu kusii jiro 4 sannadood marka aad baan arrinka uga xunahay wax maanta la qaadan karona ma aha runtii guulna ma noqon karayso guul noqon karana ma aha reer galmudug waxaan leenahay hadday jirto taageerayaasha ay siteen dhibaatooyinka dadkii geystay calanka galmudug ay siteen hadda guushii ay gaareen oo ciyaar wanaagii ay soo bandhigeen waa ku xaareen waxyaabo burcadnimaha oo baalkii jaahilnimana waa muujiyeen hadday jirto arrintaas inay ayagu qayb ka yihiin waadna maaha sabab salaam laanera saruur baa jawaabaya isagaa siinaya abaay waa la kala soo horreeyey waxayna sugayiida ruqaata maxamed xataa waan siinayaa ii sar suga laanera saruur qaada ugaas waan siinayaa dhayman ku siinayaa abaay haa war waa ugaas waa mahadsantahay warne oo dhammaantiin horta waydiin salaamayaa walaalaha kor jooga iyo walaalaha hoos jooga dhammaan aad iyo aad aan u salaamayaa waxaan aad iyo aad si qaas aan u salaamayaa walaalaha guuleystay iyo kuwa guuldareystaba macnaha ciyaartay galabta waxa waaye iyagana aad iyo aadan u salaamayaa nio markii intaas laga soo gudbo nimankan walaalahay iyo xoogaa siay u calool hadleen siday wax u sheegeen inaan u sheegno diyaar uma nihin laakiin anigu waxaan leeyahay
قل مدوب ما أنت فرحد يتدور بعد إنه هي ستو إنه فين الأقدبتي إن حالة ده ده يسكت وصلت هاي وده بلد جي سامهني إنه باور يرى بس المسار إن ده جح كتور تورتو مع إنه يدو ما أهان مركو حن ليه ولا ليه كوفر قلبات يعني وحوى كارت دي يا كهلا ودي هير شبل يبران درا ديلي مغلان مركي ديلي إن تاجر هذا جرانكي عيارتي وساعات عيار ده جح يوحى بلاود فير يحالة لمدة دريسكي أي وضعتين نوانك اللي يريد محوء هاي براندر أيها معناها حوغا إسعشوه ودقال كيسي أو بطي مركز سد حديد بعيد فارفايد أهان أيها الوسي عيارتي ولا جوجي أيها لكن وحي ربان بس مرأي حمر بلاء إيو فرانلس داقا المكتورين إن سد حديد بعيد لوغسو عليه ربان أرتك هرتدي واه اللاوضة ماشاس ماشاس بحش واكاه اللاوضي المقدر رده إن مركز وحان لان هاي باور دغه لغو تورو يا حالاد لميده يا مر يرو لا سو هوداه واخ وين ما اهن تاغيري انه ما انت واخ واي اسغا معناه مخو على الحماسناي اسغا يعني واخ واي الى يا هدا انغو انو ترينينا انو حالاداس او معناه او جيستي او عيارتويدودي عيلي او قبان يا عيارتي اي سو بندغان او ليدتي درتيد اني معناه او دكنايين مد لباد waxuu ka sheekay ninkaas walaalkay in magaalada xoga musuqmaasuq iyo mooryaanimo iyo qabaail iyo waxyaabo ay ka jiraan inuu inaysan ka jirin midanka kugu cadeynaya sanad walba sanadkan wixii ka horreeyay sanad walba afar macnaha 100 iyo dhowr qarax ee muqdisho ka dhaca 100 iyo dhowr qarax ee muqdisho ka dhacana kulli koofur galbeed ayay noqdaan nimanka hadba meesha kula ado oo mid dhigtiisa la soo helo oo midankiisa la soo helo oo boqol qof oo ganacsata iyo kumanaan macnaha waxa way dhalinyaro iskuule iyo laay maalin walba oo isku qirxiyay